السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كل أنت وناسن كل سر دواد برنامج كذا كل ودا عن شيء كوي يوم بدعك تقوى وحي سه بدن إلا في ترانس في أبدا كوسو قادم دانو أري ما حن تسوق يجرب كجيران قادم بدرس مين قدين هديات يا صاحب نوع عصب جنال كان سبسكلا بنصر وأنا كم هسنتي وأنا جنة موجسين بقال كنا الله جري يا أصحاب كلا دون أجاره وحن كوب الله بنا كلا كتر سن إي بي المنجس نات الحل عرات كان حكود ده فرتين قول درا أيجا جران كوتر ترافو جوجا وحال بقول هالك قبل سكوح ذا برايتون مع أن تناك صاحب بدك ما بدك كوح جس وحال كل عدد جول درايس إن قادم كريم واللي بقى أيجا مسؤول كأي سواء تقيب ترى عيار تمنجس ناتي كوبد مأيس إن عيارم سكستال لوجا بندك في أنا وحنا دب عن لقيل لبقول إبر لبجانا شبق وادو حجار باسكال جروس مركيز خصوصا لعب تقيب تلعب عيار عيار تود يونايتد وحبا أسك بدري تناك وحوجها جران كان سي أر سبني حدقة كلاته لكن وجودن بينتي يونايتد وحيلا إمادين جول جول كاسن هو جول كم إسكال شين كوح ذا برايتون ومكالا سر إسكال شك دي مركي كوبات كورنا إهد وجول هاي دبعا سانجس بحي ماركو سيد عدي مكالا سر سيكاستا بقى هات عيارت محيكوسو إلا تلابا جولي هال وحانا جوشا قالات كوح ذا برايتون صحيح بدا قيمة بدا تينا جو حالو سو دو يقول درا ورباهين تنجريز كانو حيلين بشي ملبكا ويسو إلا تي أما دعا وقتي وعنا معاني كانو كجرما دام عياريه برسيسنك كوحد السفي عنو عياريسي عياريان كجرمال كالوومك عباس كالقراس جعيل قارا كالده هي كوحدة مانشستر يونايتد ليه قول أيو دبعا شبق وذي قارسي إنجلش بريمير ليج وكوحدة دبعا قولش وقوم بدا نوكرا ليه سيدو كالنا صحيح بدا قيمة بدا حالي عياريان كتر سان برايتون ومجرته كوح إي بي الكوهر إمادي ليه قول شبق وذي قارسي سادرت مارك باسكول جروس جعل جارك على الحيما يونايتد حتى عيار تود بريمير ليج قولش وقوم بدن كذا يا محمد صلاح كليا كبدن وعن كلا سوق عن كنا صحيح بدن قيمة بدن تناك أسيجن وحن قضي معاني كي وجوه الرئي كوه ذا مانشستر يونايتد كورن كيس كوات خبته قول درا لكل مو تن إيه دم عو حدب لو ولا بنا زمان كبريمير ليج لويس فانجال وأغوست لو كون أفرت وان كورن كيس كوات طبعا كوه ذا سوان سيتي كبدن سيم مارك وحال تناك صحيح بدن قيمة بدن حسوسي فانجال أيو سعودي لبدن نحى كسمي ولا به هولنديس معلمين تكدم بين وحال أنت ولد حيس فانجال يتناك معاني كستو مانشستر يونايتد هو جامين كورن كيس كوات بريمير ليج قول درم إيسان كون دعيني إنا عكالا كوحدو كوبادا عكتا برايتون تاريقي سمين سوابتو ومركي أغوريس تاريقهان ويدبعا كوباديان أول تلافوت كولن كاترسن إنجلش بريمير ليج سادر تيد معاني كالوغمي عقراهم بوتر تاريق وينو كوحدان لقاري تدودي مي لابوكون لاتن إلابو واحل عارات كون رمات كيسي برايتون أفر قول إبرو حيكا قبادي مانشستر يونايتد مركاسو حيو إهد قوش إوهن التاريقهان كولن كاترسن هوريال أي يونايتد كهلان هاتنا تدود أغوست لابوكون لاتن إلابو برايتون إنتي أول تلافوت تغان إيكو سبادين وانا مركي وهر استاريقان ساس اسميان مانشستر يونايتد قيبتور ادي وليتن سببته صحيح بدق ما بدل امان عيارتود يونايتد تتوجر كليه كوبدا تابتين مركي لا جو قيبت ام هافك برايتون ليهن هلك دم عنداني ولبا كلي سلي دم عن قيبتور عيارته سديت جرو كوبدا تابت اسيغو جو هافك مانشستر يونايتد الا ذا تاسو لغا فهمي كان ما يونايتد قيبتور عيارته سدي بور وهاين ام ادي وليتن سدو كلا صحيح بدق ما بدل عياران كان لو مغا ماركو ساشفورد اسيغن برش راسي كوراي سببته كولن كان سكن هافك دمبه لو فرصه او قالي اسك خساريه taaso dhan ciyaarta Manchester United ku soo celin kartay overall waxa leey Manchester United qaabkay oo ciyaaran lama qaadan karo bar seasonki iyo dabcan bandhig ay sameeyeen iyo Premier League markuu bilaawdana waxay noqotay sheekada kaafi kal dheeri Brighton waxay noqdeen kooxdi ugu horeysa taariikhan English Premier League oo aan kooxaha big six ka ahayn qaybtoora ciyaarta kulan ka tirsan EPL kooxda Manchester United ku yeeshaan laba gool iyo bargeeyaan kadibna dabcan goolistan kooxdi ugu dambeysa sameys waxay ahayd Newcastle October 2018 laba gool iyo bargeeyaan Manchester United qaybtoora ciyaarta laakiin kii isku soo laabtay second half ka dambe Newcastle wala kala dire oo 3-2 looga badiyay markaa waxa la dhig karaa macalin Graham Potter balankiisu ugu goolistay gool taariikh ah uu gaaray saaxiibada qiimaha badan aragtidiin ka dhiibta markaa Manchester United oo xil ciyaarad English Premier League gool dara ku dhaafurtay tanag iyo kooxiisa isla markii warbaahinta Ingiriiska buuq ku furi doona waa qasab jiraa'idada iyo dabcan meel kasta inuu soo xadhi doono xidigaha Manchester United bandhigooda liitay iyo macalinkaano tactics ama balankiisa goolaysan way kulankiisa kowaad in aan kala kulan kala ka tirsana EPL kooxaha Leicester City iyo Brentford waxay kala tageen barbardhac laba iyo laba ciyaar xiisahaadi wadatay isla akhbaaraadka ma United aan daba joognaa macalin tanag markuu dabcan shaxda ku wasa xushay CR7 waa laga waayay oo kulankan bedel ku soo galay saadarta ciyaarta intee sabilaaban koor warbaahintu la hadlay waxaa la weydiiyay sababta Ronaldo kaga reeb wuxuu dhahay kulankan uma diyaarsano saadarta wuxuu dhahay bal seasonkan hal kulan uu ciyaaray Ronaldo waxaa laga rabaa ka dhawaajin deer garow adag inuu galo tababar badan uu sameeyo neefta uu dhiso kooxda uu la qabsado kadib ayuu shaxda ku soo gali doonaa ayuu ka dhawaajin tanag saadarta marka tanag wuxuu muujiyay inuu yahay he is the boss inuu asiga macaanka Manchester yahay go'aankiisana uu shaqeynayo 24 saac ka Ronaldo wuxuu dhahay kulankan diyaar u ahay kooxda aniga weerarkeedu hoggaaminay maadaama Marshall uu maqan yahay laakiin maxaa xigtay kulankan intuu san bilaaban ka hor tanag wuxuu ku dhahay CR7 diyaar ma tihid waana cadaalad darro ciyaartoydii soo dhabar adeegan ciyaarihii Barcelona ka ciyaaran inaan dabcan fariisiyo
oo aan adiga kugu soo bilaabo. Marka aragtidiina ka dhiibta saaxiibada Ten Hag oo kulankiisa kuwaad laga badiyay Ronaldo keed geliye, laakiin kooxda todobaadkan buuq kama hari doono guuldarra EPL ku dhaafurteen. Sidoo kale sheekooyin kale kuma daacadaan soo qaadan karno waxa qayb ka ah kooxda Fulham ee ayaa dabcan si aan caadi ahayn u tiral gareysta baraha cawaadka badan Liverpool oo gaamiyo kadib markii shalayta kala boodhay garoonka wuxuu dhahay qaleel waa hurkiisa baxay. ciyaartoyda ku ciyaari waan wuxuu dabcan haysta cawska garoonka caanka Craven Cottage, laakiin kooxda Fulham u soo jawaabtay club oo baraha bulshada waxay ku soo qoreen ama waxay dhahayn garoonkeena Craven Cottage waxay dhahayn cagaarkiisa baxaya dhahayn iyo iftiinkiisa maalintii shalay ahayd. Saa darteed markii Fulham waxay soo bandhigay sawir ku aadan ciyaarta shalay intaysan bilaaban ka hor in garoonka dabcan uu doogeystay. Sidoo kale dabcan loo rasheeyay asagoo qabow garoonka lagu ciyaaro. Marka Fulham waxay leeyihiin club kuraalka asi kadigiisu hayo ma aanay kooxdiisa ka wararsanayd inuu iska qartaa fiican. Saa darteed markii macalin club kooxda Fulham waa ka rayeen markii ay soo karbaasheen oo ay social media ku heleen sababtoo asiga club dabcan kooxda Fulham wax ka sheegoodhay garoonkan qalleel u ahay hurkiisa baxay laguma ciyaari karo, laakiin caddeyn ayaa la imaaday kooxda Fulham wayna tiral gareen tababare club. Sidoo kale aan soo qaadanay sheekooyinka transferka suuqa ka jira saaxiibada qiimaha badan kooxda Liverpool ciyaareenkeeda Naby Keita akhbaray contract cusub qalinkan uu ku dugo heshiiskiisa haatan waxaa ka harsan 12 bilood oo qura xagaagii 2018 oo kooxda Liverpool imaa markaasi kusoo qaateen 3 million oo bond, wuxuuna ka imaaday kooxda kubadda cagta RB Leipzig 27 jirkan gini u dhashana haatan wuxuu aqbalay contract uu dhare waxaa lagu wadaa 3 sano contract markay u yartay qalinkan uu ku dugo. Sida haatan shabakada Liverpool Echo ay daabaceyso Daily Mail ay soo xiganeyso waxay ka dhigantay marka Keita iyo Liverpool ay si shaqeyn doonaan, xitaa shabakada Sun ayaa si gooni oo madax banaan warbixintan u xaqiijisay. Saaxiibada qiimaha badan kooxda Sevilla ciwaanaha transferkaasta kadib markay gacanta kusoo dhigan Isco oo koox la'aan tani markay kubad sameen Spanish ku ka dhacay qandaraaskiisa Real Madrid koox la'aan u ahay, laakiin haatan wuxuu la gaaray kooxda Sevilla 2 sano contract ah maalinta Isniinta jaba caafimaad mara kadibna si rasmi ah loo soo bandhigi doonaa. 30 jirka marka wuxuu ku faraxsan yahay Liga Spain baaqi inuu ku aado, taasuna doorbidaa sababtu wuxuu aadi karaa Italian salaada Roma dalab u soo dirtay qaar ka mid ah kooxaha Premier League soo doonteen, xitaa Bundesliga Jarmalkii Franji League One ay iska looga gacan haatiyay kuma sii jirto waqooyiga Amerika idankaas iyo dabcan golofka ama qaliishkan uu dalab ka heli karay, laakiin always priority wuxuu siinaa ciyaareenkan Spanishka inuu Liga Spain ku sugnaado. Saa darteed markuu bad sameeyey hore kooxda Malaga, haatan si rasmi wuxuu ugu biiray kooxda Sevilla oo 2 sano contract ka qaata, laakiin subject to medical waa inuu tijaabada caafimaadka gudbaa Isniinta si uu u noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Sevilla. Sidoo kale baraha bulshada ay ku cadeeyeen Isco inay gacanta ku soo dhigeen kooxda Sevilla. Saaxiibada qiimaha badan ninkii Wayne Rooney aadab camanaxa wuxuu dhahay Manchester United iska fasaxay ninkan odaga wuxuu dhahay cawaadka badan Ronaldo allow him to leave u ogolaada inuu iska tago, laakiin Rooney wuxuu sii daba dhigay ma aqaan yaa qaadan doono dhahay. Saa darteed markii Wayne Rooney saaxiibkiisa uu kaftamay, Rooney hadda waa tababaraha kooxda DC United halka CR7 kooxda Manchester United muran uu ku hayo oo uu leeyahay markasta waa baxaya. Marka Wayne Rooney sheekada uu soo gaabiyay wuxuu dhahay war ninkan cawaadka badan u sheega ha iska tago dhahay, laakiin wuxuu dhahay meeshuu aadi lahay asiga laga rabaa. Wuxuu leeyahay Wayne Rooney hadda ma Ronaldinho, wuxuu dhahay Ronaldinho shan laga dambeyn jiray oo hore caan isku diri jiray da'dana way heesaas soo kalna oo waqti qaldan ay ku dhawaaqin oo baxayo maadaama koox kasta qorshaad Yurub mar hore ay sameystay. Marka Wayne Rooney wuxuu leeyahay waxa kale xiisan noqon doonto haddii ninka Man United ay fasaxdo halkee ayuu dabcan aadayaa. Saa darteed marka Rooney saaxiibkiisa CR7 ku digtay waxaan sugi doonaa jawaabta CR7 uu bixin doona maadaama Wayne Rooney odagu ka daba geeyay waxayna ahayn saaxiibo intii u dhaxeysa 2006 ilaa 2009 kooxda Manchester United guulo dahabi la gaaray. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan ninkii dabcan ah Mark Arnaud Fijal sheegay Premier League inuu kusoo laabanaa weli wey si layaab loo lama filaana kooxda Manchester United ayaa haatan waxay ka gudbiyeen dalab gaaraya 9 million oo bond. Arnaud Fijal wuxuu ka tirsan yahay kooxda Bologna Italian salaada sanadii ugu dambeeyay dabcan shidanaya ciyaareenkaas 3 jirka waxaa la sheegay dabcan Juventus qalqaale xoogan ugu jirta, laakiin uu suura galiwaasay. Sida haatan journalista caanka Gianluca Di Marzio uu daabacayo Arnaud Fijal xilli ciyaareedka hore 14 gool shabakha gaarsiiyay Italian salaada waxay aaminsantahay Manchester United 9 million oo bond inay ku heli karto, waxaana si gaar u doonaya macalinka lagu magacaabay Ten Hag oo ciyaareenka rabo inuu ka faa'iidaysto. Arnaud Fijal waxaa la xasuustaa xilligiisii dabcan English Premier League uu joogay wuxuu ahaa weeraryahan awood badan, 6 sano kubadda cagta Ingiriis ku qaatay oo weliba u dhexeeyay Stoke City iyo West Ham United. Stoke City markuwaad wuxuu ciyaaray 145 kulan isagoo shabaq gaarsiiyay 22 gool, laakiin markuu West Ham United imaaday ayuu dhalintii sare u qaaday. Xilligaas West Ham United 40 gool oo shabaq gaarsiiyay 65 kulan uu ciyaaray, kadibna xagaagii 2019 wuxuu aaday dhankaasi Janis Super League oo horyaalka Jano lacag u doontay, laakiin xilli ciyaareed kale kooxda Bologna dabcan waqti fiican la qaatay, haddana Man United qalqaale ugu jirto Mark Arnaud Fijal. Sidoo kale qodobada kala soo qaadan karna transferka waxaa qayb ka ah Timo Werner ayaa lagu wadaa dib inuu ugu laabtay kooxdiisa RB Leipzig, laakiin amaah kuma qaadanayso toos ah u iibsanaya sida warbixinta rasmiga ah uu soo daabacay Fabrizio Romano. Sidoo kale shabakada Sun waxay leedahay 26 jirkan Jarmalka wuxuu diyaar u inuu iska iloobo 2 sano qarigu ku dhahnad oo ku qaatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddana Leipzig waxay liisheen kooxda Blues inkastoo lacaga aan shaac laga qaadin, haddana waxaa la aaminsan ugu yaraan 40 million oo bond kooxda Chelsea in laga siin doono ciyaareenkan la ogyahay xagaagii 2020 in 20 million oo bond
gooni ka badan kaga soo qaateen kooxda RB Leipzig. Saa darteed markaa Timo Werner wuxuu dib ugu laabanayaa Bundesliga Jarmalka, wuxuuna iloobi karaa xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyay 2019-2020 markuu Leipzig ka tirsanaa inuu qaato xilli ciyaareed holace. Xilligaas 45 kulan oo ciyaar wuxuu shabaqa gaarsiiyay 34 gool, halka Chelsea markaa la fiirsaday labada sano ugu dambeysay uu joogana 89 kulan oo ciyaaray wuxuu shabaqa gaarsiiyay 23 gool. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kale transfer ka soo qaadan karno waxaa qayb ka ah rasmi golaha dabcan Brazilianka Neto wuxuu ku biiray kooxda Bournemouth si uu ku soo tago naadiga Barcelona. Sidoo kale dabcan ciyaareenkan wuxuu ku falaasay mustaqbalka sicaalad in la xaliyo. Neto wuxuu ka mid ah ciyaartoyda kooxda Barcelona culays ku haya, haatan uu ka dulqaado waa rasmi oo kooxda Bournemouth ay ku biiray. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka transfer ku dambeynta soo qaadan karno waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Koncalo Godsigan dabcan wuxuu ku soo biiray kooxda Wolves, waxayna ka soo qaadeen naadiga Valencia 30 milyan oo euro ay ku qaadanayaan ciyaareenka dabcan Portugiiska garbaha ka duulo. Heshiiskan uu dhacay oo kaliya waxaa dhimay Koncalo Gudis inuu gudaha Ingiriiska soo gaaro si uu tijaabo caafimaad u maro. Guud ahaan barnaamijkan ku soo qaadanay sheekooyin kubadda cagta kuwada wixii saa badan iyo live transfer update intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar, waanu ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.